wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo iyada Daawo ayaa maanta Deeq oo ah qalabka guriyaha waxa ay u qaybiyeen 100 barakacayaala oo laga soo xulay kaamamka ku yaala dowladka magaalada Baydhabo waxa ugu horeentii goobta hadal ka jeediyay qaar kamid ah dadka barakacayaasha oo maanta nasiibka u yeeshay in qalabkan la soo gaarsiyo jirgaam sujay iyo mayna sayleer usto iyo mayna nasiye gaay ma sii galabkii galab ka saaray nasi ayad ka ma hadsanno magay abshir ibraahim maxamed alare maana ayad iyada ma santi magaga isneen meyo maxamed alare kaam kay doolo lana ma hadsante ayad aan nasiide ma hadsante tulay jeefne iyadan ka ma hadnagaan saasiyana khairan ka waafagaan waxaa sidoo kale gabagabadii goobta hadal ka jeediyay madaxa hay'adda Daawo iyo wasiirada wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Nadiifa Haaji Carmiye inaan 100 qoys oo aad u liita oo qaybta protocol inaan maanta aan u qaybino ilaa iyo 7 shay oo ka kooban fresh tarmuus caagad iyo waxyaabo kale fara badan oo aasaaska agabka ah een kuwaasina waxa soo xulay oo keenay wasaaradaha kala socda oo state ka ah een ayagoo lagu soo xulayna criteria ay dawladdu ay leedahay iyo hay'addu oo wada socdo wadarkaysan dadka maanta wax loo qaybiyay insha Allah taala waxaan jecelnahay inaan martay aan si qaybino waxyaabo kale iyagoo aan ku saleeyneyno shuruucda wasaaradda